deegaan cusub oo lagu magacaabo carraweyn oo beel ka mid ah beelaha dega gobolka cayn ay hirgeliyeen ayay ugu baaqeen waxgaradka deegaankaasi carraweyn inay dhismaheeda ka qayb galaan ama lagala qayb galo cali dhagjar haynoo faahfaahiyo iyadoo dhawaanay markii beesha cali axmed cali geri oo ka mid ah beelaha dega gobolka cayn ay deegaan cusub oo lagu magacaabo carraweynka aasaaseen inta u dhexaysa gobollada sool iyo cayn oo deegaankaasi waa deegaan israashiya ayaa haatan deegaankaasi waxaa ka soconaya dib u dhis ay wadaan dadka deegaanka oqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa haatan waxay ugu baaqeen hay-adaha caalamiga jaaliyadahooda inay ka soo qayb qaataan dib u dhiska iyo weliba horumarka deegaankaasi haatan ka soconaya. Ugu wareerka waxaa ka hadlay caaqil cali cabdi cali cali dahable iyo weliba waxgarad kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Deegaankani waa deegaan cusub oo dhowaan la aasaasay oo magaciisa la yidhaahda carraweyn, deegaankaas oo ay aasaasatay beesha caligeri axmed oo dhammaan ay markii dambena la degeen dhammaan beelaha dega gobolka cayn ama deegaamada buu hoodle ku xeeran oo dhan deegaan degsimo ballaaran ayaa ka socota goobta carraweyn sida aad u jeedaan. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa deeqda bixiyaba meeshaasi ma laha wax biyaah, waxaanay kala olahayn adeegyadii bulshada dhammaan. Waa deegaan cusub oo carraweyn la yidhaahdo oo la degay. Waxaanu hay-adaha caalamiga iyo kuwa deeqda bixiyaba ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan deegaankan cusub oo ay naga caawiyaan arrimaha bulshada. Baaqa waxaan u diraynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa deeqda bixiya. Waxaan baaq kale u diraynaa qurbajoogta ka soo jeeda gobolka cayn, deegaamada buu hoodle ku xeeran, beesha caligeri axmed. Dhammaan waxaan u diraynaa inay soo maalgashadaan deegaankan cusub kana qayb qaataan adeegyada bulshada ee loo baahan yahay si degdeg ah. Wabillaahi tawfiiq. Waa deegaan cusub oo sida maalmo socdo muddo yar oo gaaban ku aasaasiisu ahaa laa inta intaan ognahay ilaa iyo 1400 oo dalood baa hadda oo laga bixiyey oo dadkii laga siiyey shaqadiisiina si caadi ah u socotaa. Dadkaa 1500 dalood dhaafay oo wax walba isugu jira waxay u baahan yihiin adeegii bulshada oo aad garanaysaan biyo iyo wixii lamida caafimaad. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa carraweyn. Waxay tulmisay inay degaan beelaha deegaanka buu hoodloo dhan. Markii horena beesha cali geli axmed ayaa saansatay, kadibna waa la wada degay. Waxayna u baahan tahay adeegii bulshada oo dhan, sida biyaha, iskuullada, maxay ahayd caafimaadka, iyo wax allaale wixii adeeg bulshada ahaad oo dhan. Ugu dambeyntii, oqaasha iyo waxgaradkani waxay fariin wadajir u direen hay-adaha caalamiga qurbajoogta iyo dadka deegaankuba inay maal gashtaan deegaankaasi carraweyne haatan la yagleelay. Cali Cismaan Isbacala, dhagjeero taleefeeshka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buu Hoodle.